kusoodada caawiye caalamka qodobada wararkeena ugu waweyna waxa ay kala yihiin Donald Trump ayaa ballan qaaday inuu burburin doono dhaqaalaha Turkiga hadii ay xad gudbaan Ankara waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay howlgal military ka fuliso gudaha Suuriya warbixin dheeraad ah iyo falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah Al-Cali Sahan laba ruux oo dhaawacyo tooreeya qaba ayaa la keenay isbitaalka Royal London maalin kasta. BBC-da ayaa halkaa ku sugnayd bilihii la soo dhaafay. Waa dhalinyaro dadka ku baraarujiya in ay dhiiggooda ku deeqaan si bukaan loo badbaadiyo. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qalabka muuqaalka macmalka ee VR-ta la yiraahdo ee qiyaaliga ah gacan ma siin karaan dadka qabatimay daroogada in ay soo kabtaan. kala soco BBC News Soomaali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waa anigoo maxamed cabdixaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay dagaalyahanada kurdiyiinta ee waqooyiga suuriya ayaa sheegay in ay ka fakarayaan wadahadal ay la galaan dowladda suuriya iyo ruushka kadib ku dhawaaqistii maraykanku uu sheegay in ay kala baxayo ciidankiisa gobolka taliyaha ciidamada kurdiyiintu hogaaminayaan ee s d f ayaa sheegay inay iskaashi ka rajaynayaan madaxweyne asad si looga hortago weerar ay suurtagal tahay inay soo qaadaan ciidamada turkiga iyadoo suuriya ay shaacisay inay diyaar u tahay soo dhawaynta in kurdiyiintu ay dib ugu laabtaan xeebdankeeda xayndaabkooda aan idhaahde dhinac kale kadib eedayntii kasoo yartay kurdida isbahaysiga la ahaa maraykanka ee ahaa in dhabarka laga toogtay madaxweyne Donald Trump waxa uu fariin soo dhigay bartiisa Twitter-ka madaxweynuhu waxa uu sheegay in kurdiyiintu ay yihiin dad gaar ah oo leh dagaalyahanno iyaab leh si la mid ah buu yiri laakiin xiriirkeena Turkiga NATO iyo saaxiibadeena ganacsiga ayaa ahaa mid wanaagsan haddaba wararka ka imaanaya deegaanadaas ayaa sheegaya in Turkigu uu bixiyay digniin in ciidankoodu ay diyaar u yihiin inay dhaqaaqaan saacad kasto muqaaladan waxa ay sheegayaan ha yeeshee in saaka la helay muqaaladan oo saaka la helay ayaa sheegay in xuduudda Turkiga iyo Suuriya aynan muujinayn wax howlgal ciidana oo halkaasi ka socda laakiin Turkiga waxa ay ku celceliyeen inay weerari doonaan dagaalyahanada Turkiyiinta ee kurdiyiinta kuwaasi oo u aqoonsan yahay Turkigu inay yihiin argagixiso haddii aan eegno qariidadan waxa ay muujinaysaa dhinacyadu sida ay u kala haystaan qaybaha Suuriya qaybta sare ee huruudda leh ayaa iyadu waxa ay muujinaysaa halka ay kurdiyiintu degan yihiin sida aad aragtaana xaggan sare waxaa ka muuqda in Turkigu ay doonayaan inay halkaas u dhaqaaqaan si ay halkaas uga sameeyaan aag ammaana sida ay iyagu sheegeen haddaba waa maxay noqon kartaa jawaabta kurdiyiinta Sakros Hiwa waxa uu ka tirsan yahay dalada KCL oo ay ku midaysan yihiin kooxaha siyaasadda ee kurdiyiinta maba ahaantii marka weerar lagu soo qaadayo waqooyiga bari ee Suuriya madaxweynaha Turkigu wuxuu doonayaa inuu dhammaystiro wixii ay ku guuldaraysatay kooxdii IS Turkiga iyo Erdogan waxay rabaan inay dib u soo abaabulaan ayna magaca ka beddelaan xubnihii hore ee IST hore iyagoo huwan magaca jabhadda qaranka Suuriya marka waxaynu dhihi karnaa waa burburinta dhulka keliya ammaanka ah ee Suuriya waxay rabaan in jihaadiyiinta Islaamiyiinta meelka adag ay aagaasi ka taliyaan to rule over that area. Waagaag hadaba waxaa khadka magaalada Istanbul toos ugu jira Cabdinuur Daahir oo ah cilmi baaraha ka tirsan telefishinka TRT ee Turkiga. Cabdinuur soo dhawow. Gobolka waxaa ka jira colaad aan la ogeyn halka ay sal dhigi doonto. Sidee tahay saadaasha halka aad joogto? Waa mahadsan tahay waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaalka BBC-da. Saadaashu waxay sheegaysaa hadda wararka ugu dambeeya soo dhacay waxay sheegayaan ciidanka iyo taangiyada iyo hubabka Turkigu inay xuduudka joogaan lagana yaabo saacadaha soo socda in howlgalkii uu bilowdo. Waxayna tahay mid horey loo ogaayo, horey loo shaaciyay oo dunida oo dhan laga wadahay 24 saac la soo dhaafay. Waxaana u socday diyaar garow badan isbuuci ugu dambeeya ayaa la dhihi karaa. Marka saadaashu hadda waxay tahay dagaalku inuu socod doono. Turkiguna uu howlgalkaas uu sameyn doono muddada la qorsheynayay oo ay gacan saarna uu ka helay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Laakiin Cabdinuur madaxweynaha Mareykanka wuxuu sheegay in Turkiga dhaqaalihiisa uu burburin doono haddii uu Turkigu qaado tallaabo howlgal ciidan ah. Marka ordiqan ma uba bacdhigi doonaa hadduu arrinta ku imaan karta dhaqaalaha Turkiga oo imankaba la sheegayay inay leerada hoos u dhacday?
waxa horta xusid mudan inay isafgarad ka dhashay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayuu ku imaaday muddo badan ayuu Turkigu hore u rabay inuu howlgalkan u bilaabo laakiin maadaama isafgarad uu sii jireen ay dhowr mar dib ugu dhacday hadda laakiin wuxuu ka helay taageero iyo hor u socod ama fasax ayuu wuxuu ka helay madaxweynaha Mareykanka mana suurtagelin doonto si aniga ila tahay iyo sida dadka muxallilinta ay la tahay in Mareykanku uu xunaqabatay soo rogi doono sababtoo ah tahay dantii Mareykanka uu ka lahay Suuriya inuu adeegsado qolyaha YPG ama kurdida Suuriya waa laga gaaray taas oo ahayd in dagaalyada Daacish lagu la dagaalamo Daacishna boqolkiiba boqol meesha way ka baxday haddana waxaa la joogaa xilligii xuduudka Suuriya iyo Turkigu ay wadaagaan laga saari lahay kooxaha argagixisada ama ammaanka qaranka Turkiga dhibaatada u geysan kara waxaan ogsoonahay Turkigu inuu yahay wadan NATO member waa wadanka kale ee muslima majority ama dadka ugu badan muslimiinta leh ee Mareykanka ama reer galbeedka heshiis difaac uu kala dhaxeeyo marka marnaba Mareykanku ma isisiisanayo ama ma isdoorsiisanayo ee kurdiyiin Cabdinoor aad iyo aad ayaad u mahadsantahay hadii aan su'aasha ugu dambeysa ku weydiiyo Iran iyo Ruushka saameynta arrintani ku leeyihiin waxay tahay sidoo soo koobay saamaynta ugu muhiimsan waxa ay Iran waxa ogsoona waxay taageersanayd madaxweyne Bashar al-Assad oo Syria ah muddo badan waxayna ka soo horjeeday xubnaha asaga mucaaradka ku ah marka fursad kasta oo kooxii mucaaradka ku ahay ama kurdida ahaadaan ama kooxaha kale carabta ahaadaan dib loogu soo celinayo oo ay Bashar al-Assad goos imaanay inay isticmaali doonaan ayay u tahay waxayna soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran in Turkigu uusan faragelin ku sameyn karin arrimahaas ee Syria marka meeshaas fursad ayay ka heli doontaa Iran sida ay ila muuqato Cabdinoor aad iyo aad ayaad u mahadsantahay bal markana haddii aan ogaano qodobada kale ee ku jira wararka caawa ardayda dhigata jaamacadaha dalka Bangladesh ayaa mudaaharaad sameynaya kadib markii arday lagu garaacay oo lagu dilay macaadka engineeringka ee magaalada Dhaka waxay dalbanayaan in cadaalad loo helo dilkii Abraar Fahad oo meydkiisa la helay maalmo kadib markii uu internetka soo dhigay faallooyin uu ku dhaliilayo heshiisyadii ay ra'iisul wasaare Sheikha Hasina ay dhowaan la gashay Hindiya 10 xubnood oo ka tirsan garabka ardayda ee maamulka naadiga Awami ayaa la xiray iyaga oo lala xiriirinayo geeridan Cilmi-baarayaal Mareykanka jooga ayaa sheegay inay heleen 20 dayax oo cusub oo ku xeeran meeraha Saturn. Cirbixiyeen teleskoobyo surtay Hawaii ayaa sheegay in xiddigahani ay 5 kilomitir isku jiraan. Cilmi-baaristan ayaa meeraha Saturn ka dhigaysa inuu ka xiddiga badnaado meeraha Jupiter. Waxaa la bilaabay tartan magacyo loogu bixinayo xiddigahan cusub. Shiinaha ayaa si cara leh uga falceliyay go'aamadii Mareykanka ee uu ku mamnuucay 28 hay'adood oo Shiinaysa oo lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen tacdiye ka dhana qowmiyadaha muslimiinta ee Uyghurska ee degan gobolka Xinjiang taas ayaa ka dhigan hay'adahani aysan awoodi doonin inay iibsadaan alaabaha Mareykanka waaxda ganacsiga Mareykanka ayaa sheegtay in hay'aduhu ay ku lug lahaayeen olole cadaadis lagu saaray Uyghurska iyo xubno kale oo ka tirsan kooxaha muslimiinta ee laga tirada badan yahay Wahagaag isbitaalka Royal London waxa uu ka mid yahay xarumaha dhaawacyada halista ee mindiyaha ay ka dhacaan kuwa ugu mashquulka badan ee qaaradan Yurub. Waxa maalin kasta waxa la keenaa 2 ruux oo qaba dhaawacyo mindi. Bulshooyinka qaar weeraradu waxa ay ku noqdeen arrin guud. Waxa ina khubaradu ka walwalsan yihiin sida ay dadka mindiyo ugu adeegsadaan in ay xalilaan waxyaabo aad u yaryar. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Heegan ayay ku jiraan shaqaalaha isbitaalka Royal London ruux kale oo tooray lagu soo dhuftay ayaa dhismaha la soo gelinaya Jamaayn taree garka ayaa mindi looga dhuftay qofka mindida sitay wuxuu doonayay in uu cunaha ka jaro falka gardarada ee argagaxa ah waxaa keenay muran aan micna lahayn ninkan awayska kuma soo laabin karin intaas ayay ahayd waxba ma ahayn waa macna la'aan Nolo liidata iyo rajalaan ayaa ku dhiirigelinaysa dhalinyarada inay kooxaha dambiilayaasha ku biiraan kana ganacsadaan daroogada sida fudud ee midiyaha looga heli kara kushiinka ayaa ka dhigaysa hub diyaar ah oo dagaal lagu gali karo Rasin Kafal, xarunteeda waa isbitaalka Royal London waa shaqaale howlkar ah kooxdeedu waxay la taliyaan dhibanayaasha midiyaha marka ay qalliinka ka soo baxaan waxay ka joojiyaan inay aarsadaan dagaalka ayay joojiyaan It is heartbreaking
Because you're seeing children, you're seeing families. Waan yed jab sababtoo ah waxaad arkaysaa caruur iyo qoysas noloshooda la burburiyay. Nin dhalinyaro ah ayaan halkan loogu keenay dhowr toddobaad ka hor. Hooyadii Snapchat-ka ayay ka ogaatay in cunugeeda la tuureeyay. Hadda taasi maxay bulshadu ka leedahay? Now, what does that say about society? And can you see that it's kind of oozing here? Yes. Dhalinyaradan waxaa la barayaa xirfadaha nolosha lagu badbaadiyo si looga hortago dhibaatada dambiyada midiyaha. Halkan ayay soo gaartay. Maxaa dhacaya markaad dibadda u baxdo haddaad aragto ruux mindisita? U sheeg waxaad ka fikirayso inaad ku samayso. Dadka sita ma ahan dad xun. Cabsi ayaa u geysay, ilaala ayay u wataan. Waxay u sameeyeen cadaadiska saaxiibadood si ay uga mid noqdaan kooxda ay ka tirsan yihiin. Ku dayasho ayay u sameynayaan. Mindiyuhu dagaal ayay ku gelin karaan sababtoo ah haddii ay jeebka kugu jirto waad adeegsan kartaa. Hawsha ugu weyn bulshada waa in dhalinyarada marka hore laga dhaadhiciya inaysan midiyo jeebka ku sidan. Waxaa guraysi ku saabsan saameynta mindiyaha iyo dambiyada ka dhashaba waxaanu idinku haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram iyo YouTube. Weli waxaa inoo soo socda aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan dhalinyaro dadka ku baraarujisa inay dhiiggooda ku deeqaan si bukaan loogu badbaadiyo. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa qadar yaroo nasashaha dabadeed. Waxaa daawanaysan caawi caalamka, anigu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal aadan xusuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn. Donald Trump ayaa ballan qaaday in uu burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii ay xad gudbaan. Ankara waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay howlgal militari ka fuliso gudaha Suuriya. Celcelis ahaan laba ruux oo dhaawacyo tooray qaba ayaa la keenaa isbitaalka Royal London maalin kasta. BBC-da ayaa halkaa ku sugnayd bilihii la soo dhaafay. Wahagaag, kororka dambiyada mindiyaha xal miyaa loo la'yahay? Waxa maxaase ugu wacan? Waxaa istuudiyaha ila jooga Cabdi Muuse oo dhaqdhaqaaqa arrimaha mindiyaha iyo dambiyada ku saabsan. Cabdi, kusoo dhawo BBC Somali TV. Sidaad la socoto, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkan Boris Johnson waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono mindiyaha. Halkee wax iska qabsan la'yahay? Walaal, mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa adiga iyo daawadayaashaba. Waxa iska noqoto un statistiko ama telekoob la isticmaalo mid kale un baa dhintay. Xaqiiqda markaan ka hadalno dowladda cusub oo hadda dhowrka bilood joogta, wax badan kamana qaban karto dagaalka mindiyo hadda socda. Marka la fiiriyo waxa iyagu ku mashquulsan yihiin, waddankii iyo siyaasiyiintiisii iyo dadkii waxay ku mashquulsan yihiin arrintii in laga baxo Yurub iyo in kale. Sidaa darteed waxay u muuqataa inay priority hadda ahayn arrintu. Waa laga yaabaa laamaha amniga iyo dad kale inay isku xilqaamaan, laakiin weli waxa dhiman bay ila tahay dadaal wadareedkii loo baahnaa in hay-adaha dowladda oo arrinta wax ka qaban karo dhan ay isu yimaadaan, priority buuxana ay siiyaan. Intaasaa weli maqan baan ciidanka u sheega oo ahaa labaatanka
labaatan kun buu ku dhawaaqay inuu ku kordhin doono boliiska. labaatan kun oo boliis oo lagu dhawaaqay macnaheedu maaha inay beri shaqo geli karayaan. Boliiska waa in la tababaraa, waa in xeryo la geeyaa, waa in xirfado kala duwan loo tababaraa. Marka taasu haddeer imidiyeedli ama waqtiga dhow waxba inooma qabanayso runtii. Waa garta Cabdi, dadka ay dhibaatooyinka faraha badan ka soo gaaraan dembiyada mindiya waxaa ka mid ah Soomaalida ee dalkan degan, weliba magaaladan London, iyaga maxaa la gudban? Inaga waxa inala gudboon, Soomaalida wax la gudboon baan u malaynayaa in inagu tashanno, inagu isu nimaadno, inagu waxaan qabsan karna qabanno. Kabacdina ciddayna saacidi kartaa sababtoo ah dhibku inagu ina haystaa runtii, xanuunku inagu ina haystaa, wiilasha iyo gabdhuhu inaga inay ka dhimanayaan, inaga inay ka dhaawacmayaan. Marka waxa haboon inaan inagu isu nimaadno. Sidaa darteed baa waxaa jiray dadaal socday in muddo ah oo maxaa la qaban karaa ah. Waxaa soo baxay, dadaalka ka soo baxay in ay tahay arrin xasaasi ah in la kala reebo ilmaha iyo gaangiga. Qofkii intaa ku guuleysta aan wax ka qabtaa ilmu badbaadiye, xaqiiqdu intaas weeye. Sidaa darteed waxaan markaa go'aansanay in dad waalidiin oo Soomaalida aan isku yeerno oo ay na saacidaan, annaguna aan furno centerkii arrintaa qaban lahaa oo hooyo kasta ama aabo kasta. Waxaa loo kala reebayaa ilmaha markuu secondary-ga bilaabo oo uu bilaabo inuu bas keligii raaco, wuxuu bilaabayaa 3 saacadood inuu maqnaado oo meel aan lagu ogeyn. Waqtigaas weye waqtiga chicken and chip shop-ka hortaagan yihiin, dukaamada laga gato waxaa hortaagan yihiin oo ay u badan tahay. Waqtigaas weye waqtiga la shukaaminayo, ilmaha nimanku ay shukaaminayaan. Haddii hooyada ama aabuhu ay isbeddelka yar dareemaan oo centerkaas oo ay ka shaqeeyaan ilmaheenna inta ku dhashay oo af Soomaalina yaqaan, af Ingiriisna yaqaan, laamihii dowladdana xiriir fiican la leh oo centerkan waxaan kala tashanay wasaaradda communitida, wasaaradda arrimaha gudaha, metropolitan police iyo xabiiska mayorka, inta uu ogyahay centerkan. Marka haddii marka caawinaad saxa hooyada ama aabaha lala garab istaago oo inta wiilka laga badbaadinayo nimankaasu inay shukaansan lagu guuleysto, wiilkaasi waa badbaadi, ama jaamacad buu inoo aadi doonaa ama wuu inoo shaqayn doonaa. Laakiin markay gacanta ku dhigaan weye dhibku, centerkaas waa furmayaa, mar dhow waa ilaamin doonaa inuu furmay. Waxaan u fasaxaynaa inay waalidiintu soo wactamaan oo halkaa laga caawiyo insha Allah. Aad ayaad u mahadsantahay. Wagaag koox dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Badbaadi Naf ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabay inay bulshada ku dheerageliyaan sidii ay dhiiggooda ugu deeqi lahaayeen dad u baahan. Wariyaha BBC-da ee magaalada Hargeysa Sadiiq Burmad ayaa warbixintan inoo soo diray. Waxaa loo baahan yahay in si degdega dhiig loogu shubo, laakiin sida lagu helo nooca dhiiggiisu way adag tahay. Dad badan ayaa u dhinta dhiig bax marka ay dhacaan shilalka oo imika sii batay iyo marka ay dumarku umulayaan. Halkani waa cusbitaalka dowladda. Dhiig badan ayaa lagu kaydiyaa qalabkan, laakiin bil kadib maalintii lagu shubay wuu xumaanayaa oo lama isticmaali karo. Waa sababta dhalinyaradani ay isugu xil saareen badbaadada dadka dhiigga u baahan. Dadku waxaan ku wacyigelinaa kow inay nooca dhiiggooda ogaadaan, laba inay dhiig ugu deeqi karaan dadkooda tabaalaysan ama bulshadeena reer Soomaaliland. Iminka kaydka dhakhtarka waxaa yaala dhalinyaro naaqbashay inay dhiiggooda ku tabarucaan oo aan dhiigga ka shubnay. Markaa kolba waan wareegnaa magaalada, bulshada waxaan u sheegnaa muhiimadda dhiiggu leedahay. Intiina ogol na raacdana waanu kaxaynaa dhakhtarkaana geynaa. Sidoo kale waxaan leenahay page la yidhaahdo badbaadi.com. qof kasta uu iska diiwaangelin karo magaciisa, nambarkiisa, magaalada joogo, halkaad intaad daydayso qof dhiig u shubo qof faamilkaaga intuu dhiman lahaa, waxaad si yaro fudud bejkaa uga heli kartaa qofka nooca dhiigga aad doonayso leh iyo macluumaadkiisa. Waa dhalinyaro baratay caafimaadka oo isku kaashaday diiwaangelinta dadka noocyada dhiiggooda, waxaana ay bulshada faraan inay dhiig shubaan. Madaxa kaydka dhiigga ee cusbitaalkani waxa uu og yahay baahida loo qabo hawsha dhalinyaradani ay wadaan. Waxaa jira dhiigag badan oo yar oo gruubka noocooda uu yar yahay, sida O negative, B negative, AB negative, dhiigagaas oo kale. Waxay u baahan yihiin marka kuwaasoo kale in dad badan oo dhiiggaa lahoo isyaqaan dhiiggooda oo marka loo baahda yimaada kaydka dhiigga in la rajistar gareeyo, wacyigelin badanna loo siiyo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqnaa dhalinyarta Badbaadi Naf oo wacyigelintaa ku jirta. Waxaana rajaynaynaa populationka iyo dhalinyarta waddanka joogta inay aqbalaan oo ay yimaadaan oo kaydka dhiigga iska ogaadaan dhiiggooda nuucu yahay, dhiiggana shubaan marka loo baahdo. Sidaasoo ay tahay, haddana cusbitaalka dowladdu waa midka keliya ee bukaanka cusbitaalada kale la dhigo looga soo raadiyo dhiig lagu shubo. Soomaalida in yar unbaa taqaanaa nooca dhiiggoodu uu yahay. Taasi waxay muujinaysaa fahamsanaan la'aanta aanay aad u fahamsanayn
muhiimadda ay leedahay dhiig shubistu amaba in ay iyaga laftigoodu u baahan karaan aanay dareensanayn. Qaar ka mid ah dadka ayaanu weydiinay nooca dhiiggooda iyo inay weli dhiig shubeen. Wallaahi walaal dhiiggiiga ma yegin, mana garanayo wuxuu yahay, weli iskuma daynaa soo. Dhiiggeyga waxaan ogaaday isla sanadkan oo waa O+. Sanadadii hore maan ogeyn dhiiggeyga caynku ahaa, markaa awoodu ma lahayn aan shubo maadaamaana garanayn. Markaa sanadada soo socda iyo sanadkan insha allah waan rajaynayaa inaan soo kudhaqsaa badan sadaqadaysta dhiiggeyga oan shubo insha allah. Dhiiggeygu noociyo wallaahi ma garanayo, weli ismaan baadhin, dee nabarnaygu muu dhicinay maxaa isbaadhi, waan dhiiggeyga ku ogaan karaa. Kuwani waa bulshada ku nool caasimada Hargeysa oo laga yaabo inay wax barteen. Bulshada inta ugu badanise waxa ay ku nool yihiin miyiga iyo tuulooyinka, way u baahan yihiin dhiig, koodana waa loo baahan yahay, laakiinse warka ma hayaan. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC Hargeysa. Markana haddii aanu eegno qodobka ugu weyn wararka ciyaaraha ee caawa, difaacii hore ee Manchester City Michael Richards ayaa u sheegay BBC-da in kooxdiisii hore ay tabayso Vincent Kompany. Xidiga reer Belgium ayaa ka tegay dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore Man City. Richards waxa uu leeyahay Kompany waa udub dhexaad isku xiri lahaa kooxda, gaar ahaan dhinaca difaaca. City ayaa 8 dhibcood ka dambaysay Liverpool tartanka horyaalka Ingiriiska iyadoo guuldarro 2-0 ay garoonkeeda kaga adkaatay Wolves axaddii. Wahagaag, qalabka macmalka ah ee VR-ta loo yaqaano ee qiyaaliga ah gacan ma siin karaa dadka qabatimay daroogada. Taasi waa tijaabo cusub oo laga sameynayo Mareykanka. Waxa ay rajaynaysaa inay siiso goob dadku ay ku sheegaan fikirkooda, ayna dib ugu eegaan qaabka ay u dhaqmaan. Farxan Maxamed Jimcaale ayaa inoo haya. Halkani waa Nashville, bartamaha galbeedka Mareykanka. Waxaa loo yaqaanaa caasimadii muusiga miyiga. Waxaan se la ogeyn in ka badan 80% dadka ku nool ay dhibaato ka haysato daroogada. Magaalada duleedkeeda ayaa laga sameeyey xarun lagu daryeelayo si ay u soo kabtaan dadkaasi. Noah Robinson wuxuu isticmaalayaa qalabkan VR-ka la yidhaahdo si uu ula xiriiro bukaanadiisa. Hagaag, ma i maqlaysaa? Isagoo dadkan kula kulmaya dhinaca internetka, Noah waxa uu ogaaday in bukaanadiisu ay maskax furan yihiin. Yeah, what are the feelings? Dareenku waa xanke. The feelings are a little bit of Dareenku waa mid xoga cara leh. Waxaan isleeyahay xoga murugo ah ayaa jirta, waa wax la yaab leh. Crazy. Xiriirka xadgudubka daroogada ee WIT waxa uu bilowday isaga oo daayir, waana uu sii xumaanayay muddo badan. Mid ka mid ah waxyaabaha VR-ka ee gacanta ka siinaya dhibaatadan waa awoodda qalabkiisa ugu soo jiidaya si qiyaali ah inuu u arko wax wanaagsan oo uu xasuusto. Wiit, maxaad is leedahay waxa ugu muhiimsan halkan? Kani waa wax aanan jirin, waana arrimaha ay suurtagalka tahay inay u tahay sabab. Mar walba waan la yaabaa marka aan halkaas soo gaaro oo aan dib u istaago oo aan eego. Sida la yaab kale ay madaxayga uga dhawaaqdo, waxaasi oo dhan ayaa micno sameynaya. Weli tijaabo ayaan ku jirnaa, laakiin waxa aan arkaynaa waxa weeye in bukaanadu ay ka tegi karaan xaaladda ay ku jiraan, taasi oo ah muhiimadda fikirka iyo shucuurta aan habboonayn ee dhacaya. Marka ay yimaadaan halkan, waxay dareemaan in la maamulayo, waana noocaasi oo kale deganaanshaha ay helayaan. Mid ka mid a qalabka ayaa waxa uu muujinayaa iyaga oo galaya baar qamri oo diidaya cabitaan. VR kale ayaa isna wuxuu soo jeedinayaa inay ku raaxaystaan muusig. Tani waa bilowga tijaabada, laakiin ilaa hadda waa tijaabo waxtar leh. Xaqiiqdii waxay ii tahay daaweyn qiyaali ah, halkii ay ka ahaan lahayd inaan ku jiro fasal wax lagu barto. Kuwa ku soo biiraya xaruntan dhaqan celinta ee tijaabada bil kadib ayay ku laaban doonaan noloshoodii, haddii ay guulaystaanna ujeeddadu waa in la siiyo daaweyn iyaga oo laga caawinaya meel fog si ay guriga ugu sameeyaan. Xusno wararka ugu dambeeya BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo afmeeray barnaamijka caawa iyo caalamku, aad ku maadsantiin daawashadeena. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinka tegaa sidaas iyo nabadgelyo.